kulanti wacan oo wanaagsan daa wadayaal kusoo dhawaada wararka habeennimo ee jarnalka anfac media. Waa habeennimo isniina, taariikhduna waa 13/01/2019. Qodobadaad wararkeenna habeennimo ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: ciidamada dowladda Soomaaliya oo soo bandhigay sargaal sannada badan ka tirsanaa ururka Al-Shabaab; Ahlusunna Waljamaaca oo u tartamaysa guddoomiyaha baarlamaanka galmudugga; booliska dalka Maleysiya oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka hor istaagay inuu shir ku qabsado magaalada caasimadda u ah dalkaasi ee Kuala Lumpur; amiirka dalka Qatar oo ka degay Iiraan kuna dhawaaqay mowqifkiisa ku aadan khilaafka Maraykanka iyo Iiraan; dowladda dalka Iiraan oo iyaduna maanta jeelka u taxawday safiirkii Ingiriiska u fadhiyay dalkeeda. Qodobadaasi oo faahfaahsan iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaa wararka habeennimo ee jarnalka anfac media ee daawasho wanaagsan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa galabta soo bandhigay sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka ay soo bandhigeen ciidamadu ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku soo qabanin howlgal, balse uu isagu iskii isu soo dhiibay. Sargaalkani ka soo goostay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa magiciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadeye, kaasi oo sidaa laga soo xigtay Al-Shabaab ku biiray sannadkii 2012. Maxamed Axmed Maadeye oo warbaahinta kula hadlay Baraawe ayaa sheegay in markii uu isa soo dhiibay uu la soo xiriiray abtigiisa oo ciidanka dowladda ka tirsan, sidaasina ay ugu suurto gashay inuu yimaado Baraawe. Xubnaha weli ka barbar dagaalama Al-Shabaab ayuu Maxamed ugu baaqay inay isaga soo baxaan, isaga oo nolol adag ku tilmaamaya ka mid ah anshaxa ururkaasi. Taliyaha ciidanka booliska ee degmada Baraawe Ibraahin Aadan Cali oo isna goobta lagu soo bandhigay sargaalkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay ninkan sababta uu uga soo baxay Shabaab in ay tahay cadaadis uu kala kulmay kadib markii ay ka shakiyeen Al-Shabaab. Ayaan weli ka hadlay sargaalkani sannadaha badan ka soo barbar dagaalamay ayaa isku soo dhiibaya ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay u tartamayaan hoggaanka baarlamaanka maamulka galmudugga. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa la soo baxay naqshad cusub oo ay uga qaybgalayaan awoodaha ugu sarreeya maamulka galmudugga la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareebe. Ahlusunna oo markii hore doonaysa inay musharax u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudugga ayaa hadda qaaday go'aan midkaasi ka duwan oo ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlusunna ayaa doonaysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxayna miiska soo saartay shaqsi kasoo jeeda beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida aan xogtani ku helay, shaqsiga ay wadato Ahlusunna ayaa waxaa lagu magacaabay Cabdi Maxamuud Fiidow oo kasoo jeeda beesha murursade oo tartan adag ugu jirta sidii ay mar labaad u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa aada loogu tartami doonaa, waxayna dowladda Soomaaliya wadataa Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, kana soo jeeda beesha murursada. Sidoo kalena waxaa jira musharaxiin kale oo ay wataan danleyda siyaasadeed ee gobollada dhexe. Ahlusunna ayaa baarlamaanka galmudug ku leh 20 xil dhimaan oo ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay baarlamaanka ku darsatay xubno kale oo daacad u ah, taasi oo dhabar jab ku noqon karta dowladda Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka ee galmudug oo fadhigii ugu horreeyay maanta oo axad ahayd ku yeeshay magaalada Dhuusamareebe ee caasimadda maamulkaasi ayaa doortay guddoonku meel gaara. Xildhibaan Xasan Kaynaan oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn golaha ayaa loo xushay in afhayeenka ku meel gaarka uu u noqdo baarlamaanka labaad ee galmudug. Kaynaan ayaa xilka siyaayn doona inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalan ayaa ka mid ahaa baarlamaankii ku meel gaarka ee dowladdii madaxweynihii 7-aad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, booliiska dalka Maleysiya ayaa baajiyay munaasabad Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ku qabsan rabay dalkaasi. Warqad maanta kasoo baxday booliiska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa lagu sheegay in aysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn loogu sameynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
amarka kasoo baxay booliska ayaa sida la sheegay inuu yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiyay Malaysia uu taliska booliska ka dalbaday in la joojiyo munaasabada lagu soo dhaweynayo siyaasiga oo ay qabanqaabadeedu ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliyada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Malaysia. Xogtaanu helay waxa ay sheegaysaa in safiirku booliska uu ku qanciyay in ay jiraan dad badan oo u caraysan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu ku sheegay in khudbadu hadda ka hor ka jeediyay dalka Jarmalka ay ka dhalatay carab badan isla markaasina ay macquul tahay in dhibaato ay ka dhacdo halkaasi. Dhinaca kale munaasabadda soo dhaweynta ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qabsoontay wuxuuna ka jeediyey khudbad uu dhaliilo ugu soo jeediyey madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo. Dhanka kale amiirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamdul Al Thani ayaa maanta booqasho lama filaan ah ku tegay magaalada Tehran ee caasimadda dalka Iran xilli ay xiisad ka taagan tahay bariga dhexe. Amiir Tamim ayaa sheegay in mowqifka dowladda Qatar uu yahay in ay taageersan tahay mowqifka Iran maadaama oo uu sheegay in ay Iran garab wanaagsan siisay waqti ay go'doomiyeen dowladaha carabta ee ay hogaamiyaan Sacuudiga iyo Imaaraadka. Amiirka ayaa sheegay in Iran ay dekedaheeda iyo hawadeeda u furtay Qatar markii ay dowladaha khaliijka go'doominta dhinac walba ka saareen. Amiirka Qatar ayaa carabka ku adkeeyay xilli ay si wada jir ah shir jaraa'id ugu wada qabteen isaga iyo madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani in xalka keliya ee khilaafaadka gobolka uu yahay wada hadal iyo in la yareeyo waxyaabaha keenaya in xiisadu sare u sii kacdo. Sheikh Tamim bin Hadi Al Thani ayaa tilmaamay in wada hadalladii lala yeeshay Sheikh Tamim bin Muhammad Al Thani ayaa tilmaamay in wada hadalladii uu la yeeshay Ruuxani ay ahaayeen kuwo wanaagsan oo miro dhalay isaga oo intaasi sii raaciyay in xiriirka ka dhexeeya Iran iyo Qatar uu yahay mid taariikhi ah oo ay labada dowladood gaareen horumar wanaagsan. Waxa uu sidoo kale xusay in madaxweynaha Iran Ruuxani uu u fidiyay casuumaad rasmi ah oo uu ku tagay caasimadda dalka Qatar. Dhinaciisa madaxweynaha Iran Xasan Ruuxani ayaa sheegay in labada dal ay go'aansadeen in ay kordhiyaan tirada isweydaarsiga booqashooyinka dhexdooda isaga oo intaasi ku daray muhiimadda ay leedahay nabadgelyada gobolka gaar ahaan Khaliijka. Waxaan go'aansaday inaan sii wado iskaashiga iyo wada tashiga labada dal, waxaana rajaynayaa in xidhiirka ka dhexeeya dowladaha Qatar iyo Iran inuu noqon doono midka ugu sarreeya. Booqashada amiirka Qatar ee Tehran ayaa ku soo aadaysa xilli ay sare u sii kacaysa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iran oo gaaray in Maraykanku uu duqeyn ku dilo sargaal sare oo ka tirsan ciidamada dalka Iran. Dowladda dalka Iran ayaa jeelka u taxawday safiirka dalka Ingiriiska u fadhiyay magaalada Tehran ee caasimadda dalkaasi Iran. Britain ayaa cambaaraysay xarigii ay Iran u geysatay safiirka UK u fadhiya magaalada Tehran. Xukuumadda Britain ayaa ku tilmaantay xariga safiirka in ay tahay mid si ula kaca loo jebiyey shuruucda caalamiga. Rob McRaer ayaa la xidhay kadib markii uu ka qayb galay goob baroordiiq loogu sameynayay dadkii ku dhintay diyaaraddii rakaabka ee ay soo rideen militariga dalka Iran. Safiirka ayaa goobta iskaga tegay kadib markii ay baroordiiqdaasi ay rabshadiisu beddeshay, balse ciidamada ammaanka ee Iran ayaa xidhay iyaga oo ku eedeeyay in uu gacan ka geystay qabanqaabada bannaanbaxan isu beddelay sida aan loogu talagelin. Qoraalu bartiisa Twitterka soo dhigay Master Maker Warrior ayaa beeniyey in uu dibad baxa isagu ka qayb qaatay ama uu ka dambeeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee Britain Dominic Raab ayaa cambaareeyey xariga loo geystay safiirka Ingiriiska u fadhiya dalka Iran. Master Cameron ayaa sheegay inuu ka qayb galay goobta ubaxyada la dhigay ee baroordiiqdu ay ka socotay isla markaasina ay caadi tahay in laga qayb galo goobtaasi lagu xusuusanayay dadkii diyaaradda ku dhintay. Waxa uu intaasi ku daray in dadka diyaaradda ku dhintay ay ka mid ahaayeen dad u dhashay dalkooda UK. Rob McRaer ayaa xusay in xariga loo geysto diblomaasiyiinta ay sharci darro ka tahay dhammaan dalalka caalamka. Boqolaal bannaanbaxayaal ayaa isugu soo baxay wadooyinka caasimadda Iran ee Tehran iyaga oo muujinaya cara ay u qabaan dowladda uguna yeeraya beenaalayaal inkiray in ay soo rideen diyaaradda rakaabka ay saarnaayeen oo laga leeyahay dalka Ukraine.
xogayaha ammaanka ee Britain Boris Lewis ayaa sheegay in xariga loo geystay safiirka UK ay tahay mid aan gebi ahaanba la aqbali karin, isla markaasina jabinaya cahdigii Vienna ee sanadkii 1961. Heshiiskaasi ayaa dhigaya in diblomaasiyiinta aan la xiri karin, isla markaasina xafiiska arrimaha dibadda ee Britain ayaa waxa ay doonayaan in xariga safiirka sharaxaad buuxda laga bixiyo. Dhanka kale, kulan xalay ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa lagu qaybsaday xubnaha guddiga doorashada ee madaxda Galmudug, kuwaasi oo ka koobnaan doona 15 xubnood, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal oo ku sugan magaaladaasi Dhuusamareeb. Kulanka ayaa dhex maray saraakiil ka tirsan Ahlusunna Waljamaaca guddiga farsamada ee dhismaha Galmudug iyo saraakiil ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale, wararka ayaa sheegaya in muddadii uu kulanka socday uu ra-iisul wasaaraha telefoon kula hadlayay dhinacyadii hawshaasi waday, isla markaasina xalliyay dooda ka taagnaa guddiga dhexdooda. Guddigani ayaa ka shaqayn doona doorashada madaxweynaha, guddoonka baarlamaanka iyo madaxweyne ku xigeenka Galmudug, waxaana lagu qaybsaday 2 dhinac, kuwaasi oo kala ah sida aan xogta ku helnay Ahlusunna waxaa laga siiyey 6 xubnood oo ka iman doona 20-kii xil dhibaan ee la siiyey iyo 9 xubnood oo laga soo dheexuli doono xubnaha kale ee baarlamaanka oo ay soo xuleen odayaasha. Waxayse wararku sheegayaan in shaqsiyaad gaar ah la diyaariyey, kuwaasi oo maanta la shaacin doono wadartooda guud oo gaadhaysa 15 xubnood. Doorashada Galmudug ayaa ku socota si xawli ah, waxaana durba soo baxaya cabashooyin badan oo ku saabsan dhinacyada doorashada madaxweynaha iyo soo xulista baarlamaanka. Kuraasta qaar ee baarlamaanka Galmudug ayaa ilaa hadda waxaa ka taagan dood waxaana dhiman oo aan ilaa hadda lagu dhawaaqin ilaa 6 kursi oo ay ka taagan tahay dood kulul. Lama oga sida ay ku dhammaan doonto doorashada Galmudug oo ka kulul, kana saameyn badan tii sanadka hor ka dhacday magaalada Baydhabo ee caasimadda maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hogaamiyeyaasha Iiraan ayaa wajahaya baaqyo isa soo taray oo ku saabsan in ay shaqada laga cayriyo saraakiil sarsare kadib markii diyaaraddii rakaabka ee Ukraine la soo riday, isla markaasina ay ku dhinteen 176 qof oo saarna diyaaraddaasi. Kumanaan dibad baxayaala ayaa dalbanaya in isla xisaabtan la helo kadib markii ay milatariga qirteen in si aan ula kac ahayn ay u soo rideen diyaaraddii rakaabka siday. Dowladda dalka Iiraan ayaa wixii sabtidii ka horreeyay dafiraysay in ay mas-uul ka ahayd burburka ama soo ridida diyaaraddaasi. Dibadbaxyada ayaa ka dhacay bannaanka ugu yaraan 2 jaamacadood, iyada oo la sheegay in booliskuna ay u adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Twitterka taageero ugu muujiyay dadka dibadbaxyaasha ee kasoo horjeeday soo riditaanka diyaaraddii ay dalka Iiraan soo riday. Iiraan ayaa shalay qiratay in ay si kama u soo riday diyaaradda 3 maalmood kadib burburkii diyaaradda oo ay ku dhinteen dhammaan rakaabkii saarnaa oo ka koobnaa 176 qof. Duulimaadka Ukraine International Airlines ee loo yaqaano BA752 ayaa arbacadii lagu soo riday meel u dhow garoonka Imaam Khomeini ee magaalada Tehran, wax yar kadib markii ay halkaasi ka duushay iyo saacado yar uu kadib markii Iiraan ay gantaallo ku tuurtay 2 saldhig oo Mareykanku ku leeyahay dalka Ciraaq. Caalamka ayaa si weyn u cambaareynaya soo ridista Iiraan ee diyaaraddaasi, iyada oo maanta ay bannaanbaxyo xooggani ka dhaceen magaalada Tehran. Weeraradaasi ayaa waxa ay Iiraan uga jawaabaysay dilkii Mareykanku u geystay Qaasim Suleymaani oo lafdhabar u ah milatariga Iiraan, kaasoo ku dhintay weerar ka dhacay Baqdaad 3-dii bishan Janawari. Dad u dhashay dalka Iiraan, Kanada, Ukraine, UK, Afghanistan iyo Jarmalka ayaa ku dhintay diyaaraddaasi. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa galabta soo bandhigay sargaal ay sheegeen inuu ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Ninka ay soo bandhigeen ciidamadu ayaa waxa ay sheegeen in aysan ku soo qabanin howlgal, balse uu isagu iskii isu soo dhiibay. Sargaalkani ka soo goostay ururka Al-Shabaab ayaa waxaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Axmed Maadeye, kaasi oo sida laga soo xigtay Al-Shabaab ku biiray sanadkii 2012. Maxamed Axmed Maadeye oo warbaahinta kula hadlay Baraawe ayaa sheegay in markii uu isa soo dhiibay uu la soo xiriiray abtigiisa oo ciidanka dowladda ka tirsan, sidaasina ay ugu suurta gashay in uu yimaado Baraawe.
xubnaha weli ka barbar dagaalama al-shabaab ayuu maxamed ugu baaqay inay isaga soo baxaan isaga oo nolol adag ku tilmaamaya ka mid ahaanshaha ururkaasi iyo taliyaha ciidanka booliska ee degmada Barawe Ibraahim Aadan Cali oo isna goobta lagu soo bandhigay sargaalkan warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay ninkan sababta uu uga soo baxay shabaab in ay tahay cadaadis uu kala kulmay kadib markii ay ka shakiyeen al-shabaab ayaan weli ka hadlin sargaalkani sannadaha badan ka soo barbar dagaalamay ayaa isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala degmada Barawe ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhanka kale ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa la sheegay inay u tartamayaan hoggaanka baarlamaanka maamulka galmudug. Hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe ayaa la soo baxay naqshad cusub oo ay uga qaybgalayaan awoodaha ugu sarreeya maamulka galmudug ee la filayo in dhowaan lagu dhiso magaalada Dhuusamareebe. Ahlusunna oo markii hore doonaysay inay musharax u keensato guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka galmudug ayaa hadda qaaday go'aan midkaasi ka duwan oo dhibaato ku ah qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ahlusunna ayaa doonaysa inay u tartanto xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug oo la filayo in maalmaha soo socda lagu tartamo, waxayna miiska soo saartay shaqsi kasoo jeeda beesha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Sida aan xubtani ku helay shaqsiga ay wadato Ahlusunna ayaa waxaa lagu magacaabay Cabdi Maxamuud Fiidow oo kasoo jeeda beesha murursade oo tartan adag ugu jirta sidii ay mar labaad u heli lahayd kursiga guddoomiyaha baarlamaanka galmudug. Xilka guddoomiyaha baarlamaanka galmudug ayaa aad loogu tartami doonaa, waxayna dowladda Soomaaliya wadataa Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah la taliyayaasha ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre kana soo jeeda beesha murursada. Sidoo kalena waxaa jira musharaxiin kale oo ay wataan danleyda siyaasadeed ee gobollada dhexe. Ahlusunna ayaa baarlamaanka galmudug ku leh 20 xil dhimaan oo ay u ogolaatay dowladda Soomaaliya, waxaana sidoo kale la rumaysan yahay in ay baarlamaanka ku darsatay xubno kale oo daacad u ah taasi oo dhabarjab ku noqon karta dowladda Soomaaliya. Mudanayaasha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka ee galmudug oo fadhigii ugu horreeyay maanta oo axad ahayd ku yeeshay magaalada Dhuusamareebe caasimadda maamulkaasi ayaa doortay guddoonku meel gaara. Xildhibaan Xasan Kaynaan oo lagu sheegay xubinta ugu da'da weyn golaha ayaa loo xushay in afhayeenka ku meel gaarka uu u noqdo baarlamaanka labaad ee galmudug. Kaynaan ayaa xilka siyaayn doona inta laga dooranayo guddoomiyaha rasmiga ah ee golaha wakiilada maamulkaasi. Xildhibaan Xalan ayaa ka mid ahaa baarlamaankii ku meel gaarka ah ee dowladdii madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kale, booliiska dalka Maleysiya ayaa baajiyay munaasabad Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur uu ku qabsan rabay dalkaasi. Warqad maanta kasoo baxday booliiska magaalada Kuala Lumpur ee dalka Maleysiya ayaa lagu sheegay inaysan dalkaasi ka dhici karin munaasabad soo dhoweyn loogu sameynayay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame. Amarka kasoo baxay booliiska ayaa sida la sheegay in uu yimid kadib markii safiirka Soomaaliya u fadhiya Maleysiya uu taliska booliiska ka dalbaday in la joojiyo munaasabada lagu soo dhoweynayo siyaasiga oo ay qabanqaabadeedu ku jireen inta badan ardayda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Maleysiya. Xubti aanu helay waxa ay sheegaysaa in safiirku booliiska uu ku qanciyey in ay jiraan dad badan oo u caraysan Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur oo uu ku sheegay in khudbadu hadda ka hor ka jeediyay dalka Jarmalka ay ka dhalatay carab badan isla markaasina ay macquul tahay in dhibaato ay ka dhacdo halkaasi. Dhinaca kale, munaasabadda soo dhoweynta ee Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur ayaa qabsoontay wuxuuna ka jeediyey khudbad uu dhaliilo ugu soo jeediyey madaxda dowladda federaalka gaar ahaan madaxweyne Farmaajo.